kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka ogaal oo ah barnaamij cusub waxana uu noqon doonaa barnaamij toddobaadle ah hadii Allaah wada leeyahay barnaamijku waxa uu idin kaga imaanaya xarunta TV-ga Universal ee magaalada Nairobi waxaan idin la socodsii doonaa aniga oo Xasan Sheekh Umar barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa markii ugu horeysay dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ku nool oo ay qorsheynayso dawladda Kenya waxaana barnaamijka ay la qayb qaadanaya xiliban Abdulqadir Orre Ahmed oo ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya iyo Dr. Ibrahim Farax Bursarid oo ah bara jaamacadeed isla markaana wax badan ka og arrimaha aynu ka hadlayno marka hore waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo mas'uuliyiinta barnaamijka ee la qayb galeysa waxa xusid mudan oo aan rabaa inaan u mahadceliyo dadweynaha ku nool xaafadda Islii oo iyaguna barnaamijka ka qayb qaadanaya isla markaana dabcan fikirkooda ka dhiiban doona waxaan uga mahadcelinayaa waqtigooda sida ay barnaamijka uga qayb qaadanayaan ama ay u soo xaadireen arrinta qaxootiga muddo ayay soo jiitamaysay hase yeeshee markii ugu horeysay dawladaha Soomaaliya Kenya iyo hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR ayaa 2013kii waxa ay gaareen heshiis saddex geesood ah oo ku saabsanaa dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xiriyaha dhadhaab ee dalkani Kenya xilligaasi dawladda Kenya waxa ay sheegaysay in ay soo food saareen culaysyo dhinaca amniga kadib markii weeraro ay ka dhaceen qaybo ka mid ah dalkani Kenya oo ay sheegteen Al-Shabaab horantii 2014kii ayaa dawladda Kenya soo saartay go'aanka dadka qaxootiga ah ee ku nool magaalooyinka waaweyn ay ugu celinayso xiriyaha isla sanadkaasi 2014kii ayaa magaalooyinka dalkani Kenya waxaa ka bilaawday raaf xoogan oo lagu qabqabanayo dadka Soomaalida taasi oo sababtay in ummadmadu soo kala dhex galo xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhaxeeyay dawladaha Soomaaliya iyo Kenya wararka ka soo yeeraya dawladda Kenya ee ku aadan in dadka qaxootiga ah ee Soomaalida ee ku nool dalkani Kenya ay dib ugu laabtaan dalkooda Soomaaliya hadba marka uu go'aan ka soo baxo dawladda Kenya waxa uu walaac xoogan ku abuurayay dadka qaxootiga gaar ahaan kuwa ku nool xiriyaha dhadhaab iyo Kakuma hadaba dhawaan ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya Joseph Nkaiseri waxa uu soo saaray go'aan uu sheegay in ay qaadatay Kenya oo ku aadan in dawladda Kenya ay xirayso dhammaadka sanadkan xiriyaha dhadhaab iyo Kakuma go'aankaasi kadib madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa soo gaaray xiriyaha dhadhaab oo ah markii ugu horeysay oo madaxweyne Soomaaliya uu booqdo xiriyahaasi madaxweynaha Soomaaliya waxa uu halkaasi kula kulmay hoggaamiyaasha Soomaalida ee xiriyaha dhadhaab iyo mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Kenya dadka uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ee qaxootiga ku ah xiriyaha dhadhaab qaarkood waxa ay ka codsadeen in xilligan aan lagu celin gudaha dalka Soomaaliya maadaama waxyaabo badan oo halkan ay ku haystaan aysan ka helin gudaha dalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kula la yeeshay dhigiisa dalkani Kenya Uhuru Kenyatta waxana ay soo wada saareen warmurtiyeed ku aadanaa dib u celinta qaxootiga waxana ay sheegeen in qaxootiga aan si qasab ah loo celin doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu intaas ku daray in dawladda Soomaaliya ay diyaar u tahay qaxootiga oo ay soo dhaweeyneyso sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo kulan yeeshay bishii Rabadaan aynu ka soo gudubnay ayaa waxay isla qaateen in dadka qaxootiga ee ku nool dalkani Kenya aan si qasab ah loo celin iyagoo sheegay in la taageero dadka dib ugu laabanaya dalka Soomaaliya shirkaasi waxaa sidoo kale joogay hay'adda qaxootiga UNHCR waxaana dhammaantood ay isla garteen in qaxootiga dib u celistu ay noqoto mid ay raali ka yihiin oo aan qasab jirin xilligan dawladda Kenya ay ku dhawaaqday go'aanka ay ku xireysay xiriyaha ma yahay mid ku habboon dawladda Soomaaliya oo sheegtay in dadka ay diyaar u tahay nus milyan qaxooti ah ma awooda inay qaabisho iyadoon ognahay kumanaan kale inay ku barakaceen gudaha dalka Soomaaliya heshiiskan saddex geesoodka ay u dhaxeeyay UN-ka Kenya iyo dawladda Soomaaliya ee waa heshiis noocee ah waa qodobadaasi qodobadaani ku faaqidi doon dabcan warbixintaasna waxaan filayaa dadweynuhu inay si wanaagsan u fahmeen xilliban maxaa ku sababay dawladda Kenya dib u celinta qaxootiga wadanka Kenya sidaa tori u sheegtay waxay go'aansadeen in qaxootiga dib ay ugu laabtaan Soomaaliya arrimaha ugu weyn ama sababaha ugu weyn
مد سيدا النول الشيغي مارك الدولة دايغا حقوق وارمها أمنيغا وحاكلو الشيغي الله الشيغي ارمها دقالها وحاكلو الشيغي مارك قحوتي و إلا لباتمي إلا لباتن يو مارك انتاسو السنة هدى هلك ودنك جوغي و مارك عليس ميزاندوين مارك ودنك كوهايا مارك سيدا أوغد أي مارك الدولة أيغو أنستي إن أي قحوتيغا يدب أول لابتان ودنك سوماليا أقوليهن كأن كسر وين يا مركاني كي يسحق ملهن إن أي قان قادة مدشني لا تصنع كذب أو أيود القادة نيسي ولا يسك قحط إلى ثلاثة بدن مرك الله في ريو حالك أي ما أنت كسرين يندك قحط تجا هي نوع هرمر أي جارين قياسنا الله سمايا بل ميسانها مرك أي نقدان وح أي مدن كران واحد مدة كيني مسؤولية دكسار عندك قحط تجا إلى أنتو ذني كبدا نيسو حقا يقول هذا دت كيني علس هذا عندك أي سنة يربحين تادي كوبنيد يو حل دمان ك قلبيات كوجير لقى صدرت عبد القادر أورة كيني وحباك الشيء كان يسوي حكم إذا أمني درة أمني درة سومالي ميت تن كيني هاي ستة كدر هاي ستة أرمهان أرجع حس ذا يكورتجو ذا ما واحد عندنا نقول عصب الدين كورن بي ما أنت هاي ستان يورب ودني هذي بي كده عيسى وما نبل إسكو هيستا أو برازيل أو جرمالو هوي جي تقالو ري يورب ودنا وما نبل إسكو هيستا مرك مرك الله في ريو محمد خاتي أو عد الله هيا يعني دتك قحطيكا كينيا كويهين علاب دين عامنيكا وحين غنى سارنا سل يراد مننا لهم حيال ولي مجرو قرح لقى سوء قاسمة حرق قحطي ولي مجرو قفلة طابن كرو قحطي أو قرح مين لو سارو حتى وحالة تونسية مرك الله في ريو قدرها استعمالان لمن كان وح قرحية دولك كويا إذا جنت وح يقدر أنقف كويا دولك سومالي وح يقدر أنقف سومالي مرك قف سومالي مرك وح لقوا إذا وح نقرنا يا قف أما سومالي كيمت أما سومالي ذا كينيا دول سومالي نوح كسمعي دولك كلا كينيا وح كسمعي وقومي ذا كلا وحن وقنا هاي قحطيك سومالي إن أي كتيران ميل مدجان أو لباتوين بدنا يسكها يستان marar badan xitaa raashinkii waxyaabaha ay qaadin jireen laga jiray hadana dawladda Kenya mar walba waxay dusha ka saartaa in al shabaab ay gabaad ka dhigtaan arintaas ma arin la isku raacsan yahay oo dawladda madaxda hadii wasiiradii xilbanaadii ay mas'uuliyiintii kale mucaarad iyo muhaafid ma wax la isku raacsan yahay mise waa wax lagu kala aragti duwan yahay walaal horta arintaas waa lagu kala aragti duwan yahay laakiin idoo sida tahay muhiimadda waxa waaya annaga haddii waxaan nahay dadka madaxda waxaan nahay mas'uuliyad aan nahay annaga Soomaali aan nahay inkastoo ma aragtay dhalasho aan nahay dad ma aragtay wadanka Kenya ka soo jeeda sidaan arkayna oo xaqiiqada waxa waaya Kenya arinta hadda sida ay u dhigayso amni darro ama ma aragtay qaxootiga waxyaalaha laga soo abuuraayo oo ma aragtay hadda oo terrorist ama dadka la qabanayo horta wax sida uu dhitoorku sheegay wax sal iraad la horta ma aha inta qarax oo dhacday hal qarax oo lagu relate garan karo qaxootiga mala taas waa confirm sida dhitoorku sheegay tactiga hadda nimanka waxa qarxiya ama ma aragtay amni darrada wada ay isticmaalaan waxa kamid ah hadda dadka jinsiyada kale in la isticmaalo badana dhalinyarada hadda waxaan abaabuleysa ama waxyaalaha qarxisa way ku yartahay in ay Soomaali ku jirto completely waxa kale muhiim ah in ay ma aragtay aan ogaano oo xusno qaxootiga dib u cilista ma aha arimo kala jiraan waxa kamid ah waa doktina u maleeyna sanadkii 2009 waa tirakoob jiray tirakoobka wuxuu soo saaray Soomaalida wadankan Kenya in ay tiradooda ama ciddadooda ay saddex jabaar oo kala tahay noqotay oo in noqotay population ahaan community la had mise shanad meelaha waa mid aan hadda ka hor aan dhicin alxamdulillaah anaga hadda family plan waxa ma isticmaalna ilaa afar baan guursanaa soo marka dawladda marka waxa is weydiisay
هدي سا أي كوس عطه ودن كان سوماليا لوريج وحالس رهاي إنتان ما أها عدد كإمادي نورث إستان أما سوماليا الملك استوي دجن تهيبه لكن وادت كقحطيج أول دوينجلي سو مركا وحان حقو هاينون أغنى هاي إن أي دولة كتلا بقادي برنامج دادك سومالي ده لغو عدادين هاي قحطيقة هاد ناداب دقن بقول كيب السقاشن وحاكي مادن جوبوينك إيه إيو قدا سيدان أغنى هاينا هاد غوبالة داس مادليه كارنا وا غوبالة أس أمان كود أتسوغن هاي وا غوبالة أي دولة أي سي معركت أي قعانت أي كو هايسا oo marte dadka ay amaankiisa ay ay muujin karto ama ay damaanad qaar karto aragti ahaan maxaad aaminsanta marka adiga waxaan aaminsanahay in waqtigan ee waqti u dhaw aan qaxooti aan la celin karin oo sababna loo hayninbo sidee adinka oo baarlamaankii ah aragtidiinu uga hor iman karta aragtida madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa iyo xibna kale sidii run ahaanta horta qaxootiga xaqiiq ay leeyihiin 1951 UN convention on the rights of the refugees wa heshiiska caalamiga wuxuu qaxaya qaxootiga ninka qofka qaxootiga xuquuqdiisa maxaa waaya sidaan arkay in aniga qaxootiga hadda wadanka Kenya joogo waa dad ma aragtay hatta noloshooda ay la ciisqiir iska tah qaxootiga kan Europe u kaca ama America u kaca hadii u badantay 5 sano u jooga after that residency you hela ma anaga qaxootiga hadda wadanka jooga rights code ma helaan wa maya qaxootiga wadanka jooga hadii la absorb gareen lahay programs loo hagaajin lahay arima ma aragtay amaan dar horta laga mahadleen number 2 qaxoot wadanka hadda Kenya sharci qaxooti oo updated oo illa xilligan hadda oo wadanka maaragtay oo wadanka Kenya u yeel ma jira Ibrahim in badan dalkan ku noolay dabcan sharci yaqaan waa tahay qofka qaxootiga ah ee Soomaaliga ah ee 25 sano jooga halkan amaba ku dhashay ee ku guursaday ilmaha ku dhalay xilligan dawladda Kenya leedahay ku laabto dalkii Soomaaliya dawladda Soomaaliya inay leedahay noo soo laatan dadkeenii qofkaasi muxuu xuquuq ah u leeyahay marka deeqto dhinaca sharciiga مستقبل كيسوس محون قنكرة حسن ما حسن تيدا اللي ما نكو وشيغة ويو عرينتو حد موداين اي كبادان تهي وحن مغلي جرؤو هنت ارقي كوين حد موداين عريما قحو تيغة هادا سومالي كينا اسكو هايان ان كيلو قد لغا شاكين كيرنا يدو ان لدح ديجين وحن مقدشي نيرو بكار دحي مركو حد موداين سياسة دا عريما هادي ودي لبادة دل وعولا اسكجرو waxaa mooda khayraadka dabiiciga ee labada dal ama u dhaxeeya midkood uu leeyahay mid kalena ku haysta in culays ka jiro waxaa mooda daciifnimada dalkeenna hooy hadda ka jirto dowladnimada Soomaalida oo wali haba dhacaysa iyo Nairobi aan Turin in culays ka jiro marka intaas marka laga yimaado qofka qaxootiga ah waxa ilaaliya qawaaniin kala duwan marka ugu horeysa qaanuunka caalamiga ilaaliya sida xildhibaanka sheegay waxa jira mid khaas iyaga oo ah oo conventional qaxootiga iyo isla 69kii oo ay midowga Afrika ku dareen mid qaxootiga Afrika si gaar ah u ilaalinayo waxa jira qawaaniin kale oo tiro badan oo ay ka mid yihiin midkan bani'aadnimada gargaarka adduunka waxa jira qawaaniinta ku lugta leh ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee qofka bani'aadamka waxa jira dastuurada dokumentiyada dastuur ee labada dal ee ay dadkan ama ka soo jeedaan ama ay martida ugu yihiin qaxooti ahaan in laftigooda loo ilaaliyo ay provision ku leeyihiin xataa ilaa ay gaarto xeer hoosaadada ama Kenya ha noqdeen qowmiyadaha ay dadkan la degan yihiin Dadaab iyo Kakuma ama ha noqdeen xeer Soomaaliga dalkeenii hooyo ka jir marka waxaas oo dhan waxa ka sii weyn xuquuqda sharciyada ay bixiso qaxootiga ISIS intaas oo dhan marka la isku soo duubo waxaad moodaa in muhiimadda ay tahay in la isla saaro maxaa dastuurka Kenya xuquuq ahaan u dadkan siinaya dastuurka Kenya 2009kii baa la sameeyay wax la yiraahdo sharciyada qaxootiga waxaa jirtay rajo ah in qofka qaxootiga halkan ku ah 5 sano kadib la siin karo dhalasho Kenyati ah wuxuuga in la xagal daciyay moodaa la iska daba wareejiyay ilaa markii dambe la iska tuuray haddana maadaama Muqdisho iyo Nairobi aysan isku fiicneyn amba la soo qaadaynin kaas sharciga hadda noogu muhiimsan aan haysana waxa weeyaan dadku habaxeen dib xadii lagu dhaho maktab meel dambe loo noqdo male iga tag wax lagu beddesho male laakiin maxaan ku tagaa
هشيز كسد حجيزات كمركا في رصيده كيني سومالي يوني سيارة أي سمستنا أيضا قحطية قرنكا قحطية قرمين مدوبي وقرايا إن دتك أن لخص بكرم بحيتان كود وامت وحق إليهن حق الله بعد حويان إن دولد سومالي دلقة كالمة إن دتك أسم ما يسو بي أو أقلن تأي دتك أن كن قن كرانو إسكول الذي له أديك دي عفما دي وحيدا حق كلو دتك أن إليهن حويان إن هدي أي بحيان كود حتى si mutadawacni ma u baxaya in ay u baxaan si bana aadnimo leh agaasiman oo nidaam leh aan khasab imidna lahayn heshiiska oo hadda ka hadlay aqoonyahan dr ibraahim faarax bursaliid marka dib aan ugu laabano sharciga kenya dabcan kenya waxa lagu eedeenayaa oo beesha caalamka xitaa ay baaqyo u soo jeedinay ka dhagaadeegtay in go'aanka ay dadku ku celinayso ay yara qafiifiso ama ay ka laabato laakiin ma suurta gelin arintaasi waxana lagu eedeeyay kenya oo hay'adaha u dooda xuquuqda aadamaha xitaa ay ku eedeeyeen in kenya ay u dhaqmayso si ka baxsan xuquuqda aadamaha ma u aragtaa dowladdaadu in ay ku tumanayso sharcigii iyadoo ay samaysatay iyo sharcigii caalamka xasan sidan ku sheegay walaal horta talaabadan hadda ay dowladda ay qaadayso wax sharci ku saleysan ma aha amaba waddanka ha noqoto amaba ha noqoto mid oo qaramada midoobayd midowaha u taal ha noqoto wax sharci ahaan oo dadkan ama nidaamka lagu celinahayo hadda heshiiska saddex geesoodka naftinkiisa waxaa ka weyn UN conventions ayaa ka weyn maxaa daari waa laba heshiis hadii wax sharci ay tahayna sharciga wadanka wuxuu leeyahay laan loogu targalay in sharciga maaragtay ay maaragtay sharciga ay soo saarto waa baarlamaanka wax baarlamaanka la keenay ama baarlamaanka uu ansixin maaha marka sharci ahaan arrimahan qaxootiga wax badan baa laga hadlay baarlamaanka looga hadlay banaanihiisa looga hadlay laakiin dowladdan waa go'aansatay iyadoo maaragtay executive-ka u go'aansaday in waa inay ka go'an tahay in qaxootiga waxay ku qaadataba ay noqdaan laakiin waa inaan isweydiin why now waqtigan hadda oo xaadirka oo soomaaliya maaragtay u socoto 2016-kii oo election-kii oo kenyan ay u socoto maaragtay saa u kala doorasho ay u socoto marka waa waqti anaga inaan isweydiinna la rabo oo muhiim oo xasaasi ah oo la dhihi karin dad qaxooti ah ayaa dib loo celinaya cunugii ku dhashay dhadhaab aminkan waxaan u malaynaa waa jaamacad uu dhameeyay ama jaamacad uu dhiganaya maaragtay in terms of you know dadkii waa establish warka hadda aniga aan ognahay waxaa waaye labada bilood oo soo dhaafnay sidii maaragtay go'aamahan loo gaaray oo maaragtay madaxweynuhu xag u tagay hataa dad ganacsi hoos u dhacay economically qaxootiga kala maaha maaragtay Garissa ay saameysay Wajir ay saameysay marka Nairobi ay saameysay maxaa daar isliin naftinkeeda waxa way saldhiga economiga waa Soomaalida marka waxyaalaha kulli in la fiiriyo marka arrinta way ka weyn tahay maaragtay sidoo doktorku sheegay arrimahan hadda anaga aanu arkayna qaxootiga it's more than that marka waxaad aaminsan tahay dowladdaadu inay ku dhaqmin sharcigii absolutely waxaan aaminsan yahay on waqti walba aan aaminsanahay in ay maaragtay sharciga ay ka baxsan tahay oo nidaamkan in mid ku dhow aan qaxooti lagu celin karin daawadayaal waxaa xusid mudan marka laga hadlo arrimaha qaxootiga in qaxootiga laftiisu ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya markii madaxweynaha Soomaaliya uu dhawaan booqday xerada dhadhaab in ay cabasho u gudbiyeen oo ay u sheegeen in caruurtoodii waxbarasho u socoto waxa halkan ay ku haystaan aysan ka heli karin gudaha dalka Soomaaliya waxaanu ognahay oo sidoo kale dadku ka walwalsan yihiin ku nool dhadhaab iyo kaakum ee qaxootiga Soomaaliyada in dalka markii dib loogu laabto dalka Soomaaliya aysan xataa heli karin sida ay ugu aaminsan yihiin meelo ay degaan maadaama kumanaan kale ay ku barakeeyeen gudaha dalka Soomaaliya oo wali oo iyaguna la daalaa dhacaya dhibaatooyin dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay Bruseliid in ay soo dhaweynayso qaxootiga oo ay diyaar u tahay xilli kala guurana waa la joogaa dabcan oo doorasho soo dhaweynaya dalka Soomaaliya ma kula tahay nus milyoon qaxooti ah Soomaali ah ayay awooddaa dowladda Soomaaliya inay dejiso magaalooyinka Baydhabo Kismaayo iyo Muqdisho oo la sheegay qorshaha ugu horeeya dadka in la geynayo way fiicnaan lahayd mase u malaynay in hadda ama xukuumadda federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya ama maamul goboleedada meelaha dadka qaxootiga ay ka yimaadeen gobol ahaan ay ka soo jeedaan
متكون إنه ديار سين هاي نص مليون إسكدا حتى أركن وقف وصوماليا ده دبون نقطة وحني هينين وحلا لي وحي أجبها أما وح برشو أما لقال أبور أما عافمد أما حتى جرجال لها قفك بن آدم ككوريتان كيس كل دون مراحش ومرة مد جريد مد مسكح مد أمني أو جود يوحي لما أنت بقى وح أنت سدر لبا علاي سوكلا هذا نهايستا مركز لقي ماذا حتى علاي سك أمني إدل كمان تكجر علاي سو حويان وحنقلنا السنة دورشة واللي بنتلا صعد عفي للي هي بلا دورشة هند كجرنا وحنجح جا دي إلها ودلي وقول سبتمبر تبان كذا و ولبا بال يوح كير واللي بلا بالكير علاي سك دورشوين كإيمانا أو هير قبل الرما إن لقى هرجليو إلى هير قلن قلن أو فدرا لقي هرجليو كسكو وليس كلو جرا وحوية هاي إن أي جيران فكر أن هابونين سينا أقر عنوها إن لما شروع عايو وحو تقع الانتيس دادك قنع ستادة وحاجرة داد سيحون أفكرة أو أن دين شاقة كلهين أن داقن شاقة كلهين أن قدياد إيو دانياد مننا شاقة كلهين أو أي دانتوذو كجرتيني وحو تقع انتا تريليال ساران صد داديان سيدي بدا عده عادي يقول لك اللي يبسدو كلي إلا إنتا مركا أجرو قف كفكرة إنو مشروع عايو علينتا dib u celinta qaxootiyada Soomaalida waxay noqonaysaa arrin kale culays keedale waxaan mudayn doorashana ay nahayso een mashruuciintaasna ay tahay arrin kale culays kale asagana nahay marka laga yimaado amniga culaysidii kale Soomaaliya guud ahaan hay xilibanada dadtiin maad ka hadashin oo madaxweynaha u sheegtiin dadkan maadaama ay Soomaaliyihiin idan saameeyaan adinkana ay saameen idin ku yeelanayso in qaxooti Soomaaliyeed adinko baarlamaan Soomaaliyeed ah aan ka hadlin dhibaatooyinka loo geysanayo hadii arrintaas aad dareensantiin maad baarlamaanka geysiin oo ka hadasho anaga naftanka ayna run ahaanti xil dhabaan ee Soomaaliyeed hadaan nahay waa ku kala goonahay ee runta in la sheegi waay ee dad support gareynaya in qaxootiga ee la celi way jiraan yaa badan dhinaca taageersan in la celi ee dadka aan in la celi aan ma aragtay aan support gareynayo u badiyeen taageerada hadda la dhaha laakiin dad waliba xog leh oo in qaxootiga la celiyo u ololeynaya way jiraan hadii aan maaragtay hadii madaxda baarlamaanka ka hadal marka sida run ahaantii aniga fikradeeda hadii tahay waqtigan waqti ku dhaw maaragtay kama hadli karna arrimaha qaxootiga waa tahay markan waxaan u gudbi doonaa dhinaca su'aalaha cidii su'aal qabta dabcan mikrofoonka ayaa halkooda lagu geyn doonaa kadibna magaciisa ayuu ku bilaabi doonaa qofku waxa uu weydiinayaa su'aal la xiriirta dib u celinta qaxootiga wax ka baxsan waan ka cudur daarinaynaa adinkoo mahadsan laakiin intaana su'aasha u gudbin waxaan rabaa in aan dib ugu noqdo Dr. Ibrahim Farax Bursaliid Dr. qaxootiga iyaga laftooda way dhibayeen oo hadda waxa laabatay sida ay sheegtay Kenya UNHCR 16,000 tan iyo markii heshiiskan ay gaareen dowladaha Kenya Soomaaliya UNHCR dadkaasi dib ugu laabtay dalka Soomaaliya qaarkood waxa la sheegay in hadana dib ugu soo laabteen dalka Kenya ma kula tahay dhalinyarada wax baratay ee halkan ka tagay Soomaaliya tagay ee amal aanta dabcan la kulmaya in ay fursad u noqon karto in xitaa ay ku biiraan kooxaha sida Al-Shabaab oo kale soo fursad uma noqonayso dhalinyaradaasi maadaama halkan ay wax ku barteen oo ay shaqo ka helin dalkiina aysan waxba ka heli karin oo xitaa aqoon badan aysan lahayn حسن وصورته قال لكن واحد مدادات كمرك أي وحبرتان فكر كودنا إنه أي أذكتها إن سهلة وحاني رالك هين أما شرعيا وحي أمن سيهين دين أهان قديات قويس كيسكسو جيدان يا نوعة أباب أو أي كسو جيدان مرك الله فيريو إن سيفو إنت لو إيبسدو وحي الربالغا قدو أي أذكتها ولا عيقو إنو إحايا ماءها إن dalin yar badan oo xiriir qaxooti ku jira ay laga yaabo inay shabab ku biiraan inaysan ku biirin walaac ay weyn waxa weeyaan dadkan wixii ay barteen xageen la aadayaan dhulkiina ma jira agab diyaar u ah oo qayb ka noqon kara korriimadoodii qayb ka noqon kara wixii qaaraan ay dalkii ku dali lahayn iyo wixii la mid ah waana meesha aan muujiyay ka digistii ahayd inaan ka digo in la mashruucayo dib u celinta qaxootiga waxaan sheegnay xilli doorasho in lagu jiro waxaan sheegnay inaanu bisayl jirin labada dhinac midkoodna mar walbana markaad fiiriso heshiiska saddex geesoodka markaad fiiriso qawaaniinta caalamiga arrimaha qaxootiga khusaysa madaxda markasta ay shiraan ama saddex geesood ha u shireen ama laba Muqdisho iyo Nairobi ha u shireen waxaan mar walba ku dadaalayn in la yiraahdo dadka loo celiyo si nidaamsan
oo sharaf leh oo ay banaadnimo ku jirto marka hadii qofku uu ku qanacsan yahay inuu noqdo meesha uu ku noqonayo uu ku qanacsan yahay amni in amni ka jiro oo wax ka geysan karo qaran ahaan wax culays ay ugu mahay waxaan u gudbaynaa markan su'aalaha cidi su'aal qabta bismillaah magacaygu waa Cali Cabdinuur dhacde een waxaan qabaa laba su'aal kaliya een waxaan weydiinaa xilibaanka xilibaana waxa tiraaday een maadaama ay dowladda Kenya ay aragtay population ka Soomaalida ay korayo ayay waxay siiraadeen in sheeg waxay siiraadeen qaxootiga oo aan la register gareyna keenay midan marka saas adligeeda ayagoo laga cararay inay wadanka qabsadaan ayaa waxa keentay in dib loo celiyo soo marka sida aan ognahay wuxuu dhacay xilliga oo tirakoobka dadka oo dhacay waxa ay 2009kii waxa ayna noqdeen Soomaalida 3.3 waxa ay noqdeen 2.36 ay noqdeen soo marka maadaama ay tirada intaas leegay noqdeen xilliga ay noqdeen ee 2009kii ahayd xilliga qaxootiga la celinay la yiraahdo ma aysan noqon xilligaas kuma aysan soo aadin waxa ay noqotay xilliyadii Soomaaliya ay militaryga loo diray ciidamada Amison ee Kenya ku biirtay kadibna Kenya ay ka dhaceen qaladaad tiro badan ee dhinaca amniga soo marka wax su'aashayda waxay tahay Soomaahan maadaama xilliga amniga dhibaatooyinka Kenya oo dhinaca argagixisada uga iimaanay oo soo wajahay in warkoodu oo yahay waxa sida weerkii yiri oo kaleeto waxa laayay in ilmuhu uu arayna burbur geel ma su'aashayda labaad waxay tahay in hadii ganacsiga iyo Soomaalida iyo dhawr jeer in la carqaladeeyay ay dhacday in horta midab ahaan Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Soomaaliya waa same waa dad isku mid ah waxay ku kala duwan yihiin oo midab ahaan yaraatay ma jirto 200 oo jeer dhacday in li istaajiyo in sharci li weydiiyo wadankan inaan Kenyan ahna wajiga igama taalo inaan Soomaali ahna wajiga igama taalo midabka aan watay asal ahaan taan oo mid Soomaaliya soo marka maadaama aan ka simida kamidaysanna anaga iyo dadka qaxootiga ba dibkana lagu haayo dadka ganacsiga meeshan ku leen ay yihiin in dad Soomaaliya oo asalkoodu u badan yahay inay Kenyan yihiin maxaa anaga gooni population ka qoomiyadda kaliya maahin qoomiyad kaliya fooryanka wadanka Soomaali kaliya ma qoomiyado badan ku nool si xurnimo iyo xayinimo ku noolin ma dhigi karna marka daciifnimada dhinaca siyaasiyinteena ka jirto aan la dulmina mar walba oo dhibkan noogu socda aan magacay waxa la yiraahdaa Abdul Qadir Cabdi Diini waxaana ay gudoomiye ku xigeenka Somali Student Association doktorka waxaan rabaa inaan weydiiyo horta sharciiga adduunka u yaala ama Kenya u yaala oo qofka studentiga ah ama Soomaali ha ahaado nooc raba ha ahaadee horta muxuu yahay muxuu sa xaqooq wadanka ku leeyahay qofka studentiga ama jaamacad ha dhigto ama secondary ha dhigto oo wadanka jooga een arintaas waxaan ogla jeedaa een qofka Soomaaliga mukushiisa markii la arko hadda sida arintan ay u soo baxday ardaydi Soomaaliyeed oo jaamacadaha dhiganayay waxa soo baxday in xataa immigration-ku u diiday fiisadii ay xaq u lahaayeen waxaan rabaa marka doktorka iyo xildhibaanka labadaba su'aashaas inaan wada weydiiyo sharciiga qofka u yaala ama student-iga ah horta muxuu yahay anaga hadda Kenya nabu celinayso laakiin waxaan celinahay madaxda Soomaaliya oo hadda la kureey Northeastern ka soo gala arintaas waxaan u sababaynayaa dibka dadka Soomaalida haysta ayuu ku soo dhacaya daahiye asaga wuxuu yahay xildhibaanka dhadhaab laga soo doorto waxa fiicnaan lahayd maanta inuu joogo su'aashaydu marka waxay tahay sababay ku dhici kartaa adinkoo mas'uuliyiintii ah oo madaxdii wadanka ah oo Soomaalinimo sheeganayo isku dhignahay cunug secondary dhiganahay oo 6 bilood waa hartay in intii la gardudubo Soomaaliya laga tuuro bismillaahir rahmaanir rahiim aniga magacaygu waa Aadan Xasan Tarax en aniga su'aal ma qabo laakiin fikir yan soo jeedin lahaa en sida runtahay ruuxa kaliya ay taabatay en arintan dib loo celiyo qaxootiga intiina inda fadhido waxaan qiyaasayaa in aniga ahay tusaale haddaan soo qaato markaan qaxootiga xariixa qaxootiga dhadhaab imanay 5 sano jiray maantana 7 sano jira ilaa haddana waxaan ku noolahay qaxootiga marka fikir ahaan waxaan soo jeedin lahaa waxay dhahaan mataqaanaa ingiriis waxay dhahaan enough is enough waxa weeyaan siyaasiyiinta mataqaanaa in afka lagu tagtaagin waxa weeyaan Kenya lagu taagin waxa weeyaan qaxooti la dheen hada aniga waa aragtay wax iga maqan malahan ilaa jaamacad aan ka soo baxay dulka waxaan bartay Soomaaliya ay baahan laakiin waxay tahay
arinka meeshii taagana wuxuu yahay dhulkeenii aan dhisanno dhul dad leeyahay intaan dhisno dabaqyo ka tagtaagno aan qaxooti ahaano intaan ka baxan intaan ka baxan waxa uu ma soo kordhinaysa arintaas waxba dadkii aan la xaganin waxba maaliyaha laga dhulkii aan noo baahan macallimiin aan noqono dhaqaatiir aan noqono aan wax kale noqono su'aashii cali in dhacde ku saabsaneed oo xilibanka weydiiyey dabcan kuna saabsaneed tirada soomaalida miya kiya ka cararaysa hay'ad tirada sidaan haday aan in sheege 209 population census kala qaaday ama telescope kala qaaday illa al-aankan soo bixisti ama telescope asaga official laga dhiglahay oo la soo bandhiglahay lama soo bandhigin maxaa daari arinta ida waxay taala maxkamad illa waqtigan hadda aan joogno waxa taala dacwad oo maareeyte dadkan qoomiyada kale ay leeyihiin tiradan Soomaalida umma dhiganta intaan maareeyte tiradan waa wax maareeyte waa faalis waa wax iska soo qorteen waa wax fake on jirin marka illa waqtigan 209 hadda dhaxdeeda waad maleen kartaa arinta way sii jeetamaysay 209 hadda dhaxdeedana waxyaalo events kale waxyaalo badan oo dhacay oo internal security waxyaalo badan iska jira marka the stroke that broke the camel's back waxay ahayd markii arimaha security ga imaadeen marka tiya la helay marka sabab Soomaalida lagu bixin kara marka waa sidaad sheegtay sabab laga dhiganayo ma ogi si loogu bixiyo oo maareeyo Soomaalida wadanka loogu saaro su'aasha kale waxay ahayd mid oo siyaasinta runtii inaan sheegno way anaga siyaasinta waa run waa gaabina siyaasi hadii joogo Kenya iyo hadii joogo Soomaaliya labada dhinac waxa la rabaa in maareeyo dadkii wixii noola doortay oo wixii na dooranay waa idinka waa shacabki oo mas'uul naga furay naga su'aalay maareeyo qiyaam naga su'aalay mas'uulki asaga hay in aan ka soo baxno on priority ka dhignaan rabna halka Kenya anaga jufi jufi family family subaxayna Soomaaliyana kaba si daran waa illa federal illa hoos illa waxay tagaysaa in aabeenada marka responsibility gu ugu horeey waa dadkii madaxda oo mas'uulka asaga qaaday in aan anaga aan arintayda ka fadhiisana dr dahiye sida run ahaantii abdul qadir uu dadaalay laakiin waxa waaye kaligi dad yar anagoo ah wax weyn kama qaban karno maaragtay arintaas intuu ka qaban karo horta uu ka qabtay dr dahiye mid kale oo student rights ka ama xuquuqda ay leeyihiin maareeyte ardayda kulli dhitoorkana waa iga dambeyna xuquuqda ay leeyihiin waxa waa any person oo maareeyte immigration somara ama ba wax sabab oo lagu diido oo sharciyan aan jirin waa visa uu heli kara oo ardaynimo uu ku heli kara inta wadanka joogana wax right oo all right uu leeyahay wax maareeyte oo laga cilinay ma jirta access wax walba uu leeyahay marka anaga waxay laakiin midan ku darsanaa iga raali ah Xasan mid anaga sida run ahaantii Soomaaliya inaan isu sheegno waaye anaga naftinkeena waxa waaye sharci ma jecelin gacanta waa inaan ka hadalna hol fudaysan jecelna runtaa isu sheegno adba ma santahay doktorka ayaan ku wareejinayaa si uu isna uga jawaabo su'aasha la xiriirta qofka ardayga ah ee halkan jaamacadaha ka dhigtaan wax ka barta xaq uu leeyahay ama xuquuqda uu leeyahay taas intaan ka jawaabino xiraan ku daro in dhacde su'aashiisi uu ahayd eddo walla wadaleeyah abdul qadir markii u dambeeyay soo sheegay oo yiri waxba aanan isad eedeynin oo dawladda Soomaaliya tan kini minna yanan xaganin waa run yanan xaganin laakiin hadana waa in la qaato mas'uuliyad in la qaato dawladda Kenya kaliya maana dawladda Soomaaliyana eddo waxay ku leedahay 4 sano oo ay xukuumadda federaalka fadhiday siyaasado macna leh oo amni oo ay dalka xog qabato may sameeynin dib u dhis qaran iyo horumarin minna maysan sameeynin laba sano markay xafiiska joogteen waxay mashquul ku ahayd soo noqoshadooda September 2016 ee dawladda mar kale hadana loogu guuleysan lahaa oo loo soo noqola sida Kenyatiga ay u fakarano qofka marka la doorto wuxuu ka fakaraa 5 sano kadib hadana sidii loo soo dooran lahaa marka Kenyati baan noqonay jawaabtu marka waxay noqonaysaa arintan waa arin u taala dawladda Soomaaliya dawladda Kenya inay si nidaamsan oo bani'aadamnimo leh oo sharaf ay ku jirto inay dadkii u noqdaan waa aniga hadaaya iri qof kasta oo awooda inuu noqdo ku qanacsan inuu qaraankiisii wadaniyadeed uu bixin karo hadduu noqdo meesha ku noqonayaana amnigeeda ku qanacsan ha noqdo maaha in meesha loo sii fadhiyo laakiin kuwa aaminsan in aanay noqon karin qawaaniinta caalamigaana ma ogola kan Kenya iyo kan Soomaaliya dastuur ahaan noo qoranna ma ogola in qofka si khasab ah lagu celiyo aakharna waxay tegi doontaa in heshiiska saddex geesoodka la xurmeeyo qawaaniinta caalamiga maxaa yeelay Kenya Turki ma aha Turkida Yurub ay daris la noqotay
ملايين قحوتي ومسلمين يأدون ككلا التميد باحين نغتين تركي مرتو أيورو بقدبتو وحلقوا لالوشي إن ملايين تزددك لعليو سيدا سين أجف جفتو رأي يوروب إلا فيسا العقل آن لسي ماشي روان أي ماري كران يوروب رأي تركي إلا إنتا سو بليان أو يورو أو سسبالة لزي كيني مركي يوروب درس لما أها إذي حاجة تانا مالا مركي إنا يوحي مشروع عيسى لفتي جيدا ما أهان ويني ويني حقائق جرا حقائق جرا إني في رسويانو أي مدحينا يكو حقينك أي وزيرك أمن قابا أي فيريان maanta kala ay Soomaaliya tabar daran tahay inay kaalmeeyaan beeleeyeen maana inay si harantiyana turan turayaan ma ahan anu soo noqdo xasan su'aashay ahayd xuquuqda ardayga marka uu si sharci ah dalka ku yimaado ama uu visa ku soo galo dalku gal ama uu qaxooti ku yimaado ama inta visa booqasho caadi ku yimaado uu is ardayeeyo oo sharci ardayga uu helo wuxuu leeyahay xaq kasta oo qofka Kenyatiga uu leeyahay aan ka ahayn mid shaqo hadii ay noqoto inuu shaqeeyo waa inuu qaata sharci shaqo هادو رب إنه جناس وإنه قاتا شرع جناس وحلا كده هذا هي كله ليهن كلاسيس هي كله ليهن permitted هذا pupils pass عليه هذا كان أرضي كان جناسي هو كلاس H هادو UNI NGO سفارة دي وشقة هذا عالمي كلاس A وحلا كده هذا قادنا سو مالي ده مركب علاس كنا هستوى حويان سيدا حلبانك وشقة إن جعلنا هنا وحي أن حق أقوله هنا إن شرعية كرة سن للربي إن جعلنا هنا ترشد كسوقنا العاقب بحنو إن إلى أي أنت مركب aan sharciga la daban mareenin safaarad baan leenahay Kenya noogu taala qunsuliyad aan shaqo kala qabannin oo qofka Soomaaliga iyo dantiisa ka shaqeeyaan leenahay waxaan leenahay qunsul koowaad oo arrimaha siyaasadda waxaan leenahay qunsul buuxa oo immigration iyo adeegyada qunsul ku shaqale waxaan leenahay wax dhan oo qaabilsan xuquuq qofka Soomaaliga Kenya jooga waxa kale jira dad Soomaaliya oo ganacsato oo xafiisyo fududay arrimahan oo kala oo ama toosa ama dadban oo isla Nairobi ku yaala marka waxaan leenahay sharciye qana badan oo Soomaali ama reer Kenya ama reer Soomaaliya waxa jira arday badan oo cuslaatay oo jaamacadaha ka baxday oo nidaamka wax loo mari jiray taqaana oo lala tashan karo marka wadiiqooyinka noo furan way badan yihiin anagu yareeyeen iyagan waa tahay qaybihii dambe ayaynu ku sii soconaa ee barnaamijka oo dabcan ay nagala qayb galayaan xilibaan Ore iyo Dr. Ibrahim su'aalaha way nidi soo laaban doonaa dabcan gabagabadiina way nu joognaa asaatee xilibaanka ayaan rabaa inaan su'aal weydiyo xilibaane dadkii hadii isku dhidhiibo oo ay noqdaan dawladda Soomaaliya inay leedahay soo laabtan Kenya inay leedahay naga laabtan maalin walbana laga hadlo dhibaatooyada qaxootiga maxaa iyaga dan ugu jirta ma in dalkooda ay ku laabtaan mise in halkan ay joogan walaal horta siduu dhitor ku sheegay oo walaalkay uu sheegay maaragtay ugu dambeyn horta ninka Soomaaliga waxa uu dan ah inuu Soomaaliya ku laabto laakiin waqtigan hadda la joogo dadkan masaakiinta ah oo 20 shan sano Soomaaliya ka maqnaay oo cid ay garanayeen ay jirin meel boos aan haysinin meel ganacsi aan haysinin meel ay ku laaban karaan ma haddaan la joogo boqolkiiba boqol ay helin raashin macna lah iyo nisaar ay ka helin laakiin way joogan oo noloshooda waa un maartay waa iska nool yihiin nolol maalmoodkooda iska wataan meel aan la ogeyn meel ay war u hayn wixii ka horeey dadka ayaga uma toori karno waa in ay joogan in wadanka la hagaaji oo maaragtay dhulkan maaragtay hadda meelaha la sheegay kulli maaragtay structures loo hagaaji facilities basic facilities oo maaragtay dadka qaxootiga ay ku laaban karaan loo hagaaji marka ka bacdi oo la assess gareeyo oo maaragtay UNHCR iyo maaragtay wadamada kulli sidii maaragtay agreement maaragtay saddex geesood oo kala ta la verify gareeyo oo la dhigi karo waa meel ay qaxootigu ku soo laaban karaan marka umba laakiin anaga diyaar uma nihin dad walaalahin oo masaakiina in aan maaragtay aan xuduudka inaan dhanka xagga ka marsi naqtiir si rabtiin noqdo aan iska dhahan diyaar uma nihin mana faacna taas dhinaca gabdhaha haday su'aal qabaan in arintani dib u celinta qaxootiga dad badan oo aan kamid ahaa ay saameysay in marka laga hadlayo in waxyaabo far badan dadku way ka sheekeyeen in marka dawladda Kenya way qaldan tahay laakiin qaladkeedii u sheegi karo waa dawladaha kale ka sareeyay umbay maqli kartaa hadaan iraahdo maanta inta istaago dawladda Kenya way qaldan tahay wax ma sameeyneyso in waxaan kaliya ku darsan lahaa in dalkeena la noo hagaajiyo Soomaali hadaan ahay dalkeena aan ku taxadarno sidoo u hagaagi lahaa marka nabad helno qaxootinimada wax lagu faana maaha waa wax laga duceysto Ilaahay naga saaro qaxootinimada dadka Ilaahay qaxootinimada ka saaro in dad farabadan aan dhabaateysan anaga waxba haysanaa laakiin dad wadanka qaxootiga meesha ay ku yihiin
nolosha dhabta ah waxa dareemi kara dadka qaxootiga ah ee gudaha jooga dadka ay saameysan waa dadkaasi su'aashaydu waa laba su'aalood midna diktoorka ku socotaa midna xildhibaanka ku socotaa waxa jira 2006 sharci la ay Kenya ishuu gareysay oo la yiraahdo alien sharcigaas waxa la yiri waxaad ku furan kartaan bangiga ku furan kartaan dhul baad ku iibsan kartaan dukaamaad ku gadan kartaan dadkaasna maanta waxa la yiri qaxootiga tihiin diyaarada leena saaraya hantida ku gatay sharciga alienka mudan xil dhiban ay ku socotaa su'aashaasi mudan xil dhiban dadkaas sidee laga yeelaya dawladda Kenya maxaas uga meel yaal waad mahadsan tahay su'aasha labaad axadigii Geneva dal xulcaya oo dhibaateysan oo la daala dhacay oo problemkii shan looga soo qaxay mid ka adag oo jiro in dadka rayidka ah ee masaakiinta ee aan iska celin karin lagu celiyo maxay shuruucda caalamiga ka qabtaan doktor waa maasanta adinka oo ah xilibanada maanta wadanka Kenya kuwa xilibanada ka ah dadka wadanka Soomaaliya maxaa u qorsheysan hadda adinka tiin maxaa idin qorsheysan oo inaad wada ku support gareysiin dadkan haday laabasho noqoto maxaa u qorsheysan kuwa halka joogo inay ku soo dhaweeyaan walaalada wadanka maxaa u qorsheysan su'aashaan rawaa inaad weydii waa maasantiin assalaamu calaykum raxmatullaah magacaygu waa maxamed kaaye markii ugu horeysay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaan hore oo ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee wadankan oo interestka Soomaalida markasta difaaco xildhibaan horta anigu magaalada adiga laga soo doortaan ka yimid dadkii dalkan ku dhashay wax ku bartay ayaanahay oo anaga shaqo ka helay wadanka Soomaaliya si fiican li soo dhaweeyay taasna ku faraxsanahay marka su'aashaydu waxa weeyaan markasta arrimaha qaxootiga way soo noqotay dad mar badan waxa la celiyo Kenya arrin badan ay sheegi Soomaaliya waxay leedahay ku soo laabta wadanka mar badan dawladda Soomaaliya ugu horeeyay Xasan Sheekh Maxamuud halkan ayuu imid qaxootiga ayuu imid si arrimaha uu laakiin information badan aan ka haynin laakiin xildhibaanada Soomaalida wadankan ku nool adiga hormuud ka tahay arrimaha qaxootiga Soomaalida halkan ku dhibaateysan dhibkooda waa ka warhaysa waana ku faraxsan inaad difaacdo in dib loo celin because situationka ka warhaysa marka maxaa loo arki leeyahay xildhibaanada Soomaalida ee wadankaanayta u dhashay oo maarad ka mid ah dawladda oo almost information ka meesha ka dhex jir ka warhay in ay tagaan delegation oo xamar tagaan dawladda Soomaaliya la fariistaan u sheegaan situation ka meeshaas ka jiro si ay pressure international-ka qaxootiga lagu hayo tan dawladda Kenya ay ku hayso ay hoos ugu dhigaan bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cumar Cabdi Xasan ku magaca dheer Cumar Aaqil waxaan rabaa in aan weydiiyo xildhibaan hore su'aal ah dadka qaxootiga ah ee Soomaaliyeed dabcan marka laga soo tago xariiqa qaxootiga dadka ku nool ee la sheegay in la celinayo magaalooyinka waaweyn ee wadankan Kenya sida Nairobi iyo Mombasa oo kale waxaa jira in dad badan oo Soomaaliyeed oo qaxooti ah ay ku sugan yihiin oo lagu qiyaaso ilaa 100,000 ilaa 100,000 dad u dhaxay marka go'aanka dawladda Kenya ee dadka qaxootiga dib u celintooda ma qaxootiga dhaab oo kaliya iyo kuwa ka kuma mise kuwa magaalooyinkan waa ku jiraan maxaa kala socota arintaas bismillaah su'aalihiin oo ku mahadsantihiin waxaan isku dayaa inaan soo koobo mid ugu horeeyso oo budget oo dadkii ma aragtay hanti ama ganacsi halka ku lahay in ma aragtay maxaa dawladda ma ay u qorsheysay waa sida hore uu sheegnay horta programkan xogoo wax kadis uu ogyahay wax ma aragtay sida doktorku u sheegay oo as a special program ahaan ma aragtay waxyaalihii loogu fikiri saameyntu lahaan lahay ee waxyaalihii kulli ma aha so taa mid hadda lagu xisaabtamay ma waa un tripartite agreement ama agreement sidda geysood un baa la qoray tiidood baa ma aragtay hadda lagu guuray sanadkii 2006 Allen Cardki waxaas wax jira ma aha wax sharci ku saleysan ma aheen waa geen sidoo dhitor ku sheegay waa iska uun mashruuc ma aragtay oo ma aragtay qaxootiga ma aragtay loogu mashruuc oo wax lagu qaadanayo way midan kale oo madaxda mas'uuliyadda labada dhinacba waan ka hadalnay Cabdiqaadir labada dhinacba Soomaaliya ha noqoto ama Kenya ha noqoto responsibility aan leena waa ka gaabanay anaga naftinkayna uma maleeynaa horta sida hadda loo sheegay wax maaragtay bil ama laba bilood qaxootigan maaragtay dadkan inta soo 100,000 ay ku laaban karaan laakiin waa mid anagana aan madaxdi hadii nahay dadkii mas'uuliyadda hadii nahay siyaasadda hadii aan iskaga laabanayna waliba gobolka ka soo jeeda hadii ay dhacdo anaga dawladdu ka warqabnaa maxaa noo tala ah
تاس وان اسكيق لابينينا عاقل ايو قبادة خير الله سيه وحا وحيالها بركود او انيقا هاد ان اسليه هاي لطور كنواكن كل اساء يقول لاما دولد نفتن كاد هادي اي ايب كو قيستة اما ايباتي كو قيستة وحاجر تا يو ان انيقا انتا سو جير ادب نولو قيستة قارس و جير مانديرا او مارد حسوق او حس كله وح يو ان ريبوتو اهلا دها او مارد لو دعوان كرا وحاي حق اوليهن قحوتيغ ان اي petition اي يو انك ايوها جيان مركا الا جنيفا اي تغيسا petition كا اساقاي والد اساس غرينا مركا تان افتن كاد دختار كا انو مارد اسانا اوسا كمان روا لكن وا option no banan يسيدا والاشين اي شاكت دالكا dalweynii Soomaaliya duco u baahayeen Ilaahay loo celiyo subhanahu wa ta'ala ku hadda noo joogay ku bedeli doonan inay anaga naga fakaran iyo danteena aysan ayagii dantooda ka fakarin kiniin waxay u baahan tahay safaarada hadda joogta diblomaasiyinta safaarada Nairobi noo jooga shaqo badan baa u taala waxaan ka warqabay safiirka bisha Ramadaan gudaheed ayada labada Soomaaliya waliba 10 u dambeeyay qaar kood 4 jeer inuu xiray isaga daba noqday ama timir ha geeyo ama morally taageero niyadeed inuu dagaalamayo oo warkooda dhageysanayo ha tuso markii ugu horeysay oo madaxweyne Soomaaliya intuu dalkiisi ka duulo oo dal ajnabi ah u duulo oo san caasimada ka degin bay noqoto waa taariikh in madaxweynuhu dhadhaab ka degay oo qaxootigii la fariistay oo la dooday oo la sheekaystay oo su'aalihii xataa oo san siyaasadeynin diblomaasiyadeyn uu yiri waa runtiin agabki diyaar ma aha in la noqdo sawa qasab hadii lagu yiraahdo iga tag xal kale ma leh qofki tagi kara ha tago kan tagi karin wax qasbi kara ma lahan qawaaniin caalami ah jirta wadiiqooyinkana waa badan yihiin safaaradna waa leenahay qawaaniinta caalamigaana waa kaashanaynaa insha Allah raxmaan aad bay u mahadsan yihiin xildhibaan Cabdul Qadir Orre Ahmed oo ka tirsan baarlamaanka dalkan Kenya lagana soo doorto galbeedka magaalada Wajeer oo barnaamijka naga qayb galay iyo sidoo kale Dr. Ibrahim Farax Bursalid oo ah bara jaamacadeed isla markaana wax badan ka og arrimaha aynu ka hadlaynay oo inuu mahadcelinayna sidoo kale waxaanu u mahadcelinayna dhamaan dadweynaha ka soo qayb galay waqtigooda u soo horay waan idiin mahadcelinaynaa aad badma hasantihiin barnaamijka waxa idin la socodsinaya anigoo ah Xasan Sheekh Umar intaynu ku kulmayno barnaamijka mid la mid ah sida iyo nabadgelyo